ورارك وقدم بيا يان يعني كل وذاقيا حسب الله أود قيس تا ورد إسقارسين تي يهود إسلام مركزنا صل ليجي هالكاس إيه كل يه هندوكم داكم كديختي وحال أركي أنتينو ينك يهود أو جبنايا حر ليها محكمة دا عالمي جه قدم بيا دا دتك جس وحي مذنيهن عدالة وحد عينا لما الدوف كرا أيو يري شرج راي دا يو قبتي إسلام مركزنا وحيدونا يان يعني. إن محكمة دا قدم بيا دا لقد دعويو يهود إيه هو جامياش ururka xisbullah ee lubnan iyo ciidamada israeil ayaa isweydaarsaday duqaymo aad u xooggan waxaana mid walba uu ku dhawaaqay inuu duqaymo ku garaacay goobaha ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyadoo ay jireen digniino reer galbeedka ahay oo ku aadan ballaarinta colaada gobolka isla markaasina reer galbeedka inta badan ayaa yahuudda ugu baaqay in dhinacaasi aysan isku furin maadaama dhanka qasa ay xooggooda saareen hase ahaatee wargees ka soo baxo dalkaasi ruushka ayaa waxa uu leeyahay xisbullah maalin kasta boqollaal kun oo gantaal ayay tuuri kartaa laakiin diyaar mu u tahay in ay iska celiso yahuuda xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaamaysatay taa war isgaarsiineed oo ku taala goobta militariga isra'el eena lagu magacaabo barkat riisha oo ka baxsan qaybta galbeedka ee koonfurta lubnaan xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay bartilmaamaysadeen ciidamada lugta ee yahuuda ee ku sugan goobta lagu magacaabo almalikiya taas oo sababtay khasaare lixaad le isla markaasina burbur xooggan ayaa soo gaaray guul weyn ayay halkaasi ka gaareen ururka xisbullah xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegeen iska caabinta ayaa lala beegsaday iyadoo hub ku habboon goobta israa'iil ee alsamaka beeraha shibaal lagu duqeeyey ayay yidhaahdeen taas oooo yahuudda inta badan xoog ay ku haystaan sidoo kale xisbullah waxay sheegtay inay hub ku habboon ku duqaysay goobta militariga ee yahuudda miskaf ayna burburisay qayb ka mid ahi qalabkeeda tiknolojiyadda isla markaasina khasaare lexad leh ayaan gaarsiinay ayay yidhaahdeen xisbullah ayaa sidoo kale fiidnimadii xalay ku dhawaaqay in iska caabinta ay la beegsadeen militari socda oo yahuud ah islamarkaasina ku garaacay gantaalada cirka oo si toos ah ugu dhacay kuna soo dhacay dhulka la haysto ee falastiiniinta kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga ee yuhuudda sidoo kale ciidamada israa'eil waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen laba gantaal oo laga soo riday lubnaan kuna sii jeeday deegaanka safad ee galiil waxayna sheegeen in mid saddexaad uu ku dhacay dhul bannaan siday warbixinta ku sheegeen wariyaha al-jazeere ayaa soo sheegay in madaafiicda israa'il ay ka jawaabeen halka laga soo tuuray gantaalada ku dhacay koonfurta lubnaan wariyaha ayaa intaasi ku daray in duqaynta ay israa'iil la beegsatay agagaarka magaalooyinka aitarun yarin aljabayn iyo shahiin oo ku yaala koonfurta lubnaan muddo saddex toddobaad ah ay xadka u dhexeeya lubnaan iyo israa'iil waxaa ka soconaya duqaymo ay isweydaarsanayaan ciidamada israa'iil iyo maraykanka oo dhinac ah xisbullah iyo kooxaha falastiiniinta ee lubnaan oo dhinaca kale ah kaas oo sababay khasaaro nafeed oo aad u xoogan wargees ka soo baxa dalkaasi ruushka ayaa sheegay in xisbullah ay maalin kasto boqolaal kun oo gantaal ku ridi karto gudaha yahuudda wargeeska lagu magacaabo gaseed ee kasoo baxa dalka ruushka ayaa ka hadlay faragelinta suuragalka ah ee ururka xisbullah ee lubnaan uu ku samaynayo dagaalka ka socda marinka khasa ee udhexeeya dhaqdhaqaaqiska caabinta ee xamaas iyo israa'iil waxayna sheegtay inay ku qasbi doonto tal aviif inay ka dagaalamaan saddex dhinac kuwaas oo ay ka gurtaan khayraadka ay halkaasi ka helayaan oo ah khasaaro وحينك قصبين عطبية كثير عيدا كإسرائيل إن يكسي كسي حتى لبنان ورجيس كك صباح حتى الكاس الروش كأصوحي جنائية مجلة VOA أمريكا يا شيخ تي إن أورك حسب الله أي مالين والبا كمانان جنتالو آه كوردي كران دول كيهود مدبلو آه تاس أو كقص بالدانتة عطبية بدن وكثير سنعيد ماذا يهود إن إكسير سكنان حدود لا وداعا لبنان سكستوها آه تورجيس كسي أي واحد شععي هدي كمانان جنتالو حسب الله أي سوتوري سو إسرائيل أمر دقائق كرتو رن كاس يوم مرن dhinaca kale dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada kariim khan ayaa sheegay axaddii dadka gasa ay mudan yihiin cadaalad sida dadka kale wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in wax laga qabto si loo soo afjaro xaalada musiibada ah ee marinka khasa khan wuxuu ku nunuuxsaday shir jaraa'id uu ku qabtay caasimada masar ee kaahira in dhammaan masaajida kiniisyada dugsiyada iyo isbitaalada lagu ilaaliyo sharciga caalamiga ah wuxuuna intaasi ku diray suuragal ma ahan in la fahmo waxa aan maanta ku aragno marinka kasa wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu tago marinka kasa si uu la kulmo kuwa dhibaataysan oo aan fulinno ballanqaadkeenna wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in israa'il ay u hoggaansanto sharciga roma lagu ansixiyey dak ee maxkamadda ee dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee xamaas waxa uu tilmaamay in uu istaagay isgoyska raf ah ee iri degasa uuna awoodi waayey in uu soo galo si uu ugu guur galo dhibaatada haysata dadka reer falastiin waxa uu sheegay in carqaladaynta soo gelitaanka sahayda gargaarka biniaadinimo ee gasa ay noqon karto dembi dagaal oo hoos yimaada xukunka ee maxkamadda caalamiga ah ayuuyi adan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediaayankulawaaa guutada alkhasaam ee garabka xamaas oo burburiyey gawaarida gaashaaman ee ciidamada yuhuudda muuqaal ay soo bandhigeen ayaa la arkayey ayagoo beegsanaya isla markaasna gantaalka lagu magacaabo kornet ku beegsanaya gawaarida gaashaaman sida taangiyada dalkaasi yuhuudda ay ku soo galeen marinka kasa ayagoo si toosa u gubaya ayaa muuqaal ay soo bandhigeen la arkay khasaare xooggan ayaa halkaasi kusoo gaaray ciidamada yuhuudda banaanbaxyo yu aad u waaweyn ayaa duniyada meel kasta ka socda isla markaasina waxaa looga soo horjeedaa yuhuudda xasuuqa ay ka wado magaalada kasa xogayaha guud ee qaramada midoobey ayaa mar kale dhaleeceyn xooggan u jeediyey yuhuudda ra'iisul wasaaraha dalkaasi yahuudda ayaa shacabkiisaay ku kaceen waxa ayna leeyihiin fadlan is-casil aan ku horeeyay habiinimadii sabdigii kuudada al khasaam ee garabka military ee dhaqdhaqaaqayska caabinta xamas ayaa daabacay sawire iyo muuqaallo muujinaya burburka gaari gaashaaman oo israa'il ah oo siday askar aad u fara badan intii lagu jiray howlgalka daadadka al aksa ee habiin hore markii ay soo weerareen gudaha magaalada khasa gaarigani ayaa la lala beegsaday gantaalka loo yaqaano kornet ee dhinaca bari kaga beegan xaafadda suujaca iyadoo kalanyo gaadiid ahi oo ay wateen ciidanka gumaysigu ay ka dhex muuqanayaan kilibkaani oo si habsami leh u socday markii gantaalka lagu ridayne uu ku dhacay gaariga ka horreeyey kaasoo uu ku dhacay gaarigii hore waxaa saarnaay afar iyo toban askari oo yuhuud ah sidaay sheegtay alkhasaam islamarkaasina halkaasi dukum daakum ayaa laga dhigay muuqaalkaani oo si farsamaysan loo duubay ayaa la arkayay ayagoo kolonyadaasi uu gantaalka beegsanayo isla markaasine mar qura uu holcayo gantaalkaani ayaa la leeyahay waa gantaal ay horey u soo farsamaysay dalkaasi ruushka hadda yahuudda iyo maraykanka ayaa la yaaban gantaalkaani kornet ee halista badan isla markaasine kaangiyada yuhuudda dhalaalinaya markii uu qabsado qaabkii ay ku heleen ururka xamaas dhinaca kale iska hor imaad u dhexeeya iska caabinta iyo ciidamada gumeysiga ayaa ka dhacay deegaano dhowr ahi oo ka tirsan marinka kasa marinka kasa waxaa maanta oo xada ka dhacay iska hor imaadyad dhowr ahi oo udhexeeya iska caabinta falistiiniinta iyo ciidamada gumaysiga guutada alkasam garabka militari ee dhakdhaqaaq iska caabinta xamaas <muchas> ayaa galabta sheegay in ay hadda ku howlan yihiin dagaalka isku dhacyo rabshado aad u wata islamarkaasina foolkafool ahi oo leisku adeegsanayo qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa lidka taangiyada oo ay la galeen ciidamada gumaysiga oo gudaha u galay waqooyi galbeed ee marinka kasa jilbaha ayaa leysku laabay halkaasi xasuuq ba-an ayaa laga soo sheegayaa dhanka kale ciidamada xoogga ee dalkaasi yahuudda ayaa sheegay in dagaal culus oo ku dhex maray deegaanka sikiim ee duleedka xeebta waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhacay meelo kale oo aysan cayimin guutada alkhasaam ayaa ku dhawaaqday in mujaahidiintooda ay fuliyeen howlgal soo degis ahi oo ka dambeeyey xariikyada feejignaanta ee ciidanka gumaysiga isra'eil ee u dhow isgoyska bayt hanuun waxayna sheegeen in ay goobta ku duqeeyeen madaafiic iyo gantaallo culus dhinaca kale ciidamada gumaysiga ayaa sheegay in ay dileen tiro dagaalyahanno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xamas iyagoo intaasi ku daray in ay ku guulaysteen in ay gudaha u golaan deegaanka eres kadib markii ay ka soo baxeen tunneelka ka, ka furnaa marinka kasa weriyaha aljazeera karama ayaa sheegay in ilowareedyada warbaahinta israa'iil ay soo sheegeen in todoba degaalyahanno la dilay weriyaha ayaa tilmaamay in kooxaha wax iska caabinta ay doonayaan inay isku dhacaan ciidamada isra'iil ee ay ku sugan eriya zero oo ah xindaabka amniga ee goobaha ay ciidamada isra'iil isku uruursanayaan oo ay isku dayayaan in ay gudaha u galaan marinka kasa waxaa xusid mudan in howlgallada dhulka ahi ee ciidamada gumaysiga israa'iil ay bilaabeen saddex maalmood ka hor ay ku uruureen deegaano dhaca waqooyiga marinka kasa gaar ahaan waqooyi galbeed ee marinka u dhow magaalada baydlahia guutada alkhasaam ayaa sidoo kale beegsatay isku imaatin ay baabuurta la socdeen oo gudaha u gashay deegaanka al amriya ee waqooyi galbeed beydlehiya iyadoo lala beegsaday diyaarada ismiidaaminta ah ee al sawaari si kastaba ha ahaatee jab xooggan ayaa ku socda gumaysiga yuhuudda calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskrib saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maaanid